wasiirka wasaaradda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland boos Mire Maxamed oo ay weheliyaan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland Fuad Axmed Cali iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa maanta gaaray magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxaana magaalada xuduudeeda Wajaale ee waftigan ay kaga hor yimid mas'uuliyiin hor kaca iyo wasiir ku xigeenka ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya mas'uuliyiintani ayaa magaalada xuduudeeda Wajaale ku hadlay Soomaaliland iyo iyo ismaamulka horena waa noogu yimaadeen aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiir ku xigeenka xubinta federaalka ismaamulka iyo gudoomiyaha xiriirka oo halkan ugu soo dhaweeyey waxaanu leenahay labada wadan ee saaxiibka ee halkan isku xiga sidaa noogu timaadeen sideedii baanu idinku nimi aad waxaan u wada salaamaynaa madaxweynaha wasiirada iyo wasiiradeena soo dhaweeyey ee kilinka Soomaaliyeed ee Itoobiya aad iyo aad baan idin salaamaynaa berrina waxaan filayaa ciyaarta si wanaagsan inay ugu furmi doonto haddii la yiraahdo waanu idin kala soo qayb galaynaa si aan ogala soo qayb gasheen bismillaahi raxmaani raxiim waxaa sharaf weyn noo ah in maanta aan ku soo dhaweyno magaalada xuduudka magaalada xuduudeeda Togo Jaale mudane boos oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland isaga oo sida uu sheegay xiriir hore uu nooga dhexeeyay xiriirkaasi oo ahaa inaan isdhexgelinno inaan isdhexgal ku sameyno labada dhalinyaro labada Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida iyadoo labada madaxweyne ay hore uga wada hadleen oo ah in isdhexgalka marka isdhexgalkaasi waxa ugu weynaa wuxuu ahaa dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarada in la wada shaqeeyo marka waxaan insha Allah aan rajaynaynaa sidii anagu aan noogu tagnay iyaguna noogu yimaadeen inaan halkaa ku guine inaan insha Allah waqtigan soo socda aan bilowno ciyaarihii wada ciyaarayeen iyo dhaqanadii la isdhaafsanayay insha Allah inaan bilaabi doono Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris MMTV Wajale.